warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar qorsheysan oo ay rag hubeysan ku qaadeen xarun ganacsi oo ku taala gudaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari dhismaha la weeraray oy leedahay shirkadda qalabka guryaha ee surad ayaa waxaa lagu dhuftay dhowr bam gacmeed sida ay noo sheegeen ilo kala duwan oo ku sugna deegaanka wararka ayaa sheegaya in weerarkan uusan geysan wax khasaaro nafeed ah balse uu sababay khasaaraha hantiyadeed sida aan kasoo xiganay dad goobjoogayaal ah kooxda weerarka fulisay ayaa goobta isaga baxsatay waxaana goor dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee puntland oo howlgal ka sameeyey halkaasi ma ahan markii ugu horreysay oo shirkadan qarax lala egto waxayna ahayd toddobitobankii julay ee sanadkii hore adkii markii sidanoo kale la weeraray xarun ay ku lahayd bartamaha suuqa magaalada boosaaso kaaso uu ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof iyadoo sidoo kalena burbur uu soo gaaray xaruntaasi laamaha amniga ee puntland ayaa ilaa haatan joojin weerarada lagu hayo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada boosaaso kuwaasoo loo tirinayo daacish iyo al-shabaab oo lacago ka qaada ganacsatada boosaaso ilo xogogaal ah ayaa shabeelle u sheegay in dhismaha ganacsi ee weerarka lagu qaaday tiro dhowr jeerah loo gudbiya hanjabaadyo ayna la wadaageen laamaha amniga ee maamulka puntland balse aan wax laga qabanoxiddhamxrayqmjaban kushuba shaniyo toban doolar oo keliya o hel unlimitd data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn mudo bil ahxgbrku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeegga dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shaniyo toban doolar oo keliya oo el unlimited dat interne iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah gbrku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba iidahab brl afargees